xilibanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankii ugu dambeeyay ku yeeshay halkan oo xarunta Fille Hargeysa ee magaalada Muqdisho Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe oo kulankan garwadeen ka ahaa ayaa soo xiray fadhiga golaha shacabka isagoo si kooban uga xog waramay kala fadhiga labaad waxyaabihii u qabsomay xilibanada waxana uu arabka ku dhuftay in dhowr hindisi sharciyeed ay ku guuleysteen in cod gacantaaga ay ku ansixiyaan ugu dambeynna qaybtood uu gaaray madaxweynaha jamhuuriyadda qalinkana ku duugay waxa إلهها كبرين لنا إن إلهي أنا جو أنا بتقمنه عفمات قمنه ديب هو صلابنه كده وحن كلامهم تي وفايدي سنة فرصة ما تجتة إن ما هالبارة طرف بارة ما في لبدي سأغل جودهان بسوبيه شروطه كحرنا دي فينت لما أنتو كلفت عن dugu guulaystay labanada dul sharif ay ku xiyaareen ee arintaas ee waxaan u jeedinaynaa aan ka codsanaynaa caalamka shuruudaha sunti sugaayay dad badan islaahayeen barnaamijkan fudud loogu gudbi karo maadaama baarlamaanka sharafta badan arintaas ku guulaystay arimaha gudbiyay waxaan u jeedinaynaa oo ugu baaqayna dawladaha hay'adaha Soomaaliya kala wanaag la jecel واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها